السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدين الكرام ملكستو أجوكتان يسكستو أتنو داوانيسان داو ديال وحاجرة داد بدن أو نفت أفكوضة كسو بحيسة أي سو أريسو أما هدي أنسكالان أوليغو أفكوضو أو سو أريو هدى بدد كاني علاد داس واي اسكوغيهين أو واي دريميان إن أفكوضو أو سو أريو قفك أي كل وادان أو لبسان أيو لكن حل أمهيان حالك أي كدا وين كران أما إسكدا وين كران حنون كان أيان مانت إدين هيا محوية هي حالكو ووصدح وحيابوت أو قريقة أما جيكادا إدين يالا أو مانو والبعض استعماشان كواسي أو الإسكودر دريو إسلام مركانا داوكا نافتا أرتا أفكا كسو بحيسا أما هدي أفكا أو صاشي ريو صدح دان وحيابوت وحال استعمال دونا صدح مالموت oo kaliya waana iska weynaysa in neeftada mar danba ay soo urto ama badadku ay ku dhibsadaan dawadani kama aha oo kaliya daawo marka afka soo uraya ee waxa ay daawo ay ka tahay dadka ciridka uu bararo oo cirid xanuunka dareemaya dadka sidoo kale qumanka ama xuqadaha qaba iyo wixii la mid ah waxa ino faahfaahinaya sida loo isticmaalayo daawadan iyo waliba qaabka marka la isugu dabiibayo sheekh xamse axmed daawada waxa ku faa'iday inta aan imika garanayo ee ila soo xidhiidhay waxay gaadhayaan 60 qof ayaa ku faa'iday oo ila soo xidhiidhay inta aan garanayo daawadan waa daawo yar oo fudud oo ka gaxaynaysa riixda ambase urta afka ka soo baxa dawadan waxaad isticmaalaysaa insha allahu tacaala saddex bari ayaad isticmaalaysaa saddexdaa bari maalin walba saddex waqti ayaad isticmaalaysaa maalin kasta saddex waqti ayaad isticmaalaysaa daawadan daawadan maxay tahay maxay ka kooban tahay waa saddexdan item ee korkeyga ku sawiran koow waa dagayare dagayar waad garanaysaa laba waa sanjabiisha shiidan ee budada ah saddex waa qorfo baalka qorfaha la idhaahdo ee jirifta ah weeye saddexdan item ayay dawadan ka kooban tahay haddaba sideed u samaynaysaa sideed se u isticmaalaysaa insha allahu tacaala waxa aad soo qaadanaysaa hal qaado qaadada cuntada lagu cuno hal qaato oo dhagayaro ah waxaad ku shubaysaa koobka lagu shiido waxyaabaha qalalan hal qaato oo dhagayaro ah baad ku shubaysaa waxaad ku xigsiinaysaa saddex xabo oo qorfaha markaasi jirifta ah saddex xabo oo fartaadan laaleeg ayaad ku xigsiinaysaa ku kor jajabinaysaa waxaad ku daraysaa insha allahu tacaala hal qaato oo sanjabiisha shiidan ee ridqan ah waa sanjabiishan dhexda ku jirta ee shiidan ee ridqan ayaa ku kor daraysaa hal qaado oo tan cuntada lagu cunaa saddexdaas baad markaa isla shiidaysaa waad isla shiidaysaa marka ay daqiiq isku noqdaan insha allahu tacaala qaabkaas waa qaabka loo samaynayo qaabka aad u isticmaalaysa ayaa kuu soo gudbinaya subaxa hore waxa aad samaynaysaa wax yar oo biyo ah ayaad ku shubaysaa yacnii wax yar bayaanaan oran koobka alumuniyanka ah ee sufurka loo yaqaano ambase koobka loo yaqaano waa kan alumuniyanka ah ee biyaha lagu cabo kaas bedki ayaad ku shubaysaa intaa aad shiiday oo dhan waad ku kor shubaysaa marka aad ku kor shubto waad ku walaaqaysaa marka aad ku walaaqdo insha allahu tacaala kabasho in leeg ayaad afka ku shubanaysaa kadibna 30 sikin ayaa madaxaaga kor u qaadaysaa waxaad leedahay madaxaagaad kor u qaadaysaa waad ku luqluqanaysaa si ay u gaadhaan biyahaas qanjidhada iyo xoqadaha si ay u gaadhaan hunguriga waa yaqdhag xidhanta meesha la idhaahdo intaasoo dhan baad gaadhsiinaysaa soddon sikin ayaad ku oranaysaa kadibna waad iska tufaysaa
marka aad iska tufto mar labaad ayaa haddana afka ku shubanaysaa kabasha in leeg kadibna waxaad leedahay saas ayaad leedahay dhammaan ilkahaaga oo dhan iyo afkaaga oo dhan baad ku dhaqaysaa muddo intee leeg muddo konton sikiin ah konton sikiin ayaad ku dhaqaysaa dhinacyadan daamankaaga ilkaha hoostooda ilkaha dhexdooda carabka intaasoo dhan konton sikiin baad ku dhaqaysaa kadibna waad iska tufaysaa marka aad iska tufto iska cadayo markaa iska tawakalo iska bax subaxii halkaa mar saas ayaad samaynaysaa xilliga qadada marka aad qadayso ee aad seexan rabto marka aad qadayso ee aad seexan rabtona insha allahu tacaala laba mar oo sidan oo kale abaad samaynaysaa insha allah habeenkii marka aad cashayso ee aad seexanaysana laba mar ayaad samaynaysaa sidan oo kale waa mar aad leedahay oo soddon sikin aad gaadhsiinayso xoqadahaaga qajinadaada dhagxidhanka ilaa intaa hunguriga aad gaadhsiinayso ood kadib iska soo calinayso oo tufayso iyo mar aad ku luqluqanayso oo aad gaadhsiinayso daamankaaga ciritadaada ilkahaaga carabka hoostiisa si fiican aad ugu luqluqanayso oo ah konton sikin labadaas jeer ayaad markaa maalinkii isticmaalaysaa maalinkii saddex wakhti baad isticmaalaysaa wakhti kastana labadaas aan kuu sheegay ayaad samaynaysaa muddada aad isaga weynayso urta ka soo baxda afka amase riixda afka ka soo baxda muddada aad isaga weynayso waa 3 days saddex cisho oo keliya ayaad samaynaysaa kadibna waad iska waayaysaa xanuunkaas urta afka meel uu ka baxayba waad waayaysaa intaas waxaa kuu dheer ilkahaaga inay kuu badbaadayaan intaas waxaa kuu dheer qanjidhadaadan xoqadaha iyo qanjidhada kacsan in aad ka bogsanayso oo aad ka caafimaadayso qanjidhadaadu hadday ku kacayeen xoqaduhu hadday ku xanuunayeen haddii xab yaryar oo cadcad xoqadaha uu kaa imanayay oo aad u ur badan hadduu kaa imanayay ilkahaaga haddii xanuun ku jiray ciridkaaga haddii uu ku damqanayay suus hadduu kugu jiray haddii ilkuhu ku barari jireen waxyaabahaasoo dhan waad ka nasanaysaa saddexdaa cisho haddaad samaysto marka insha allahu tacaala arrintan yacni aniga xitaa waan sameeyaa arrintan oo waxaan sameeyaa bishii laba jeer ama saddex jeer baan sameeyaa adiguna samee dadka ila soo xidhiidhay ee daawadan fudud ee ugu dambeysa ee aynu soo gelinay ku caafimaaday waa waxay gaadhayaan soddon qof soddonkaa qof qaar ii imi oo xafiiskayga igula kulmay iyo qaar suuqa igula kulmay intaba way lahaayeen soddonkaa qof ba ilaahay subxaana wa tacaala waa ku caafiyey adiguna waad ku caafimaadaysaa marka urta afkoo keliyaha u isticmaaline qanjidhada iyo xuqadahana u isticmaal intaasoo keliyaha u isticmaaline suuska iyo bararka ilkaha bararka gawsaha taasna u isticmaal waxyaabo badan baad kaga faa'iidi doontaa baarakallah fiik adigu haddaanaad u baahneen shaqsi u baahan baa jira oo masaakiina gaadhsii baarakallahu fiik asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin waan idin jeclahay waa hagaag kaasi waxa uu ahaa sheekh xamse axmed oo inoo faahfaahinayay sida ugu fudud ee la isaga daaweyn karo neefta urta ee afka ka soo baxda ama haddii uu afka uu ku urayo ama xanuunada kale ee markaa afka iyo ciridka iyo ilkaha iyo afka gudihiisa ku dhaca tusaale ahaan ciridka hadduu ku bararo haddii qanjiradu ay ku bararaan ama ku xanuunayaan iyo wixii la mid ah haddaba waxaan rajaynayaa in aad fahanteen isla markaana si fiican aad u dhuuxdeen aadna sida uu idiin sheegay sheekha aad u isticmaali doontaan saddexdan waxyaabood ee la isku darayo ee kala ah sanjabiisha qorfaha iyo sidoo kale dhagayaraha haddaba wixii tala iyo tusaale ah waxa aad badanaa iyo araadiinaba waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentska ha ilaawina in haddii adiga aadan xanuunsanayn ama aadan ka cabanayn xanuunada afka oo ilaahay uusan kugu keenin waxaa jira dad ehelkaaga ama asxaabtaada ah
oo xanuunkan ka cabanaya fadlan u sheer garee si ay markaa iyagana ay uga faa'iideystaan halka aad naga daawanaysaan waa Bulqaas Media ha ilaawin haddii aad page-kan aad ku cusub tahay in like iyo follow aadna soo tiraahdo waad mahadsantihiin ربك هيدا نجرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.